shirkan oo u dhaxay maamulka gobolka bari culimada oo deenka iyo ganacsatada magaalada boosaaso ayaa ka qabsomay xarunta gobolka bari waxana looga hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka gobolka bari loogana feejignaan lahaa caabuqa coronavirus intaas kadib shirku markuu soo idlaaday ayaa waxa ka warbixiyay mid ka mid ah ganacsatada iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka bari bismillaahir rahmaanir rahiim waxa maanta halan ka qabsoomay shir ay isku yimaadeen ganacsatada gobolka culimada kaas oo ku saabsanaa in laga hadlo waxqabadka magaalada iyo sidii magaalada loo horumarin lahaa shirkaasna waxaa ka soo baxay miradhal fiican waxaana la isku raacay in magaalada boosaaso wax loo qabto taas oo ah wadooyinkeeda magaalada bilicdeeda ganacsatuna waxay ballan qaaday inay hawshaas garab weyn iyo ka qaadanayso oo ay meel fiican marinayaanin waxaana la isku raacay in guddi loo sameeyo guddigaas oo ah in magaalada kii horumarin lahaa magaalooyin kale oo bilicda leh inay magaalada ku dayato dadkuna ay garab siiyaanin arrinta ay qabanayaanin ganacsatada gobolka iyo culimaduba oo ay isgarab taagaanin arrintaasna waxaa la isku raacay in guddiga ay si dhaqsaha loo magacaabo oo ah ka shaqaynaya magaalada arrintaasna waa arrin fiican oo maradhal ah oo noqonaysa mid wax ku soo kordhisa magaalada dadkana waxaa lagu farayaa inay guddigaas ay la shaqeeyaanin si ay uga shaqeeyaan horumarka magaalada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta ay taariikh tahay bishii sebteembar 30th 2020 waxaa howlka shirarka ee gobolka bari ka qabsoomay kulan ballaaran ay isugu yimaadeen ganacsatada shirkaasi wuxuu daba joogay shirkii la qabtay taariikhu markay ahayd 22nd September 2020 oo isugu yimid guddiga horumarintu shirkaas oo la qorsheeyey in lagaga hadlo ama si gaara waxa weeye looga fadhiisto dadweynaha kala duwan ee magaalada sida saraakiisha ciidanka dhallinyarada haweenka isimada iyo nabadoonnada maantana waxaa noo qabsoomay shirkii culimada iyo ganacsatada shirkan waxaa soo abaabulay gudoonka xafiisa gudoonka gobolka agaasinka rugta ganacsiga gobolka bari iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda shirkan waxaa laga hadlay qodobo badan waxaa u muhiimsanaa sidii loogu wada shaqeyn lahaa horumarka magaalada boosaaso sidoo kaleeto waxaa la isku raacay in la sameeyo guddiga horumarinta magaalada ganacsi ee puntland ee boosaaso guddiga insha allahu tacaala oo wakhti dhow lagu dhawaaqi doono waxyaala badan baa runtii laisla qaatay qodobo badan iyo cabashooyin badanna waa soo jeediyeen culimada iyo ganacsatadu runtii aad baa waxa weeye loo falanqeeyey arrimo kala kala duwan waxyaala muhiimsanaa laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo amniga sidoo kaleeto in laga shaqeeyo bilicda magaalada sidoo kaleeto in waxa weeye ganacsatadu ay ka shaqeeyaan inay maxaan ku dhahay ku bixiyaan dhaqaalaha waxyaalaha contributionka ah arrimahaas baa laisla soo qaaday runtii waana laisla afkartay sidoo kaleeto waxaa laisla soo qaaday oo laga hadlay maadaama uu jiro cudurkii coronavirus covid-19 asagana waa laga hadlay sidii waxa weeye ummadda laga wacyigelin lahaa oo culimada iyo ganacsatadu uga wacyigelin lahaayeen arrimahaas unbaa runtii aad loo falaaqeeyey waxaana lagu soo gabagabeeyey guddigaas horumarinta gobolka guddiga horumarinta magaalada ganacsiga boosaaso in waxa weeye maxaan ku dhahay la dhiso guddigaasna insha allahu tacaala wakhti dhow waa la dhisayaa waxaana laisla ballan qaaday dhammaan in guddigaas laga wada shaqeeyo iyo guud ahaan gobolka iyo magaaladaba in ay noqoto mas-uuliyad guud ay dadka wada shaqeeyaan horumarkeeda intaasaan waxa weeye laga hadlayay aad u mahadsantiin maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan oo looga hadlaayay ammaanka iyo horumarka gobolka bari sidii looga wada shaqeyn lahaa ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka bari kuwaasu ay soo agaasimeen maamulka gobolka bari fadndegan daahir warbaahinta daljar boosaaso ku soo dhowo macmiil naqshadda cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyey dibhabeyn aad u ballaaran haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga salaam
وغورين صوفر أبليكيشن كوافي كدب سيادو لبحد اللعاكو وغوشرت أكون كاغا بانجيغا دور اللود فروم كدب نقلي حدقة لعاكتا لبحيسيد نمبر سيلاد كاكون كاغا يفا فاهنتا sidoo kale hadii aad doonaysid inaad ku shubato lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna gali lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo number sirreedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigtid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah account-kaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaaftoon taaba add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka account-ka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca account-ka aad lacagta u diraysid kadibna gali nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeyna taaba confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg play store-ka ama app store-ka mobile-kaaga